muslimiinta intaa la eegay isu timi waa inay ilaahay bardaa subxaanahu wa tacaala ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi adcuunii astajib lakum ilaahay dembigeenna ha dhaafo dembigii waalidkeenna allah ha dhaafo ubadka iyo adduunka ilaahay wixii uu nasiyey iyo ooriyo allah inoo islaaxiyo ubadkii aada baa looga cabanayay dhallinyaradiiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo hagaajiyo ummadda marka khayr lala maagan yahay waxaa hagaaga jenereeshinka soo kacaya iyo ummadda madaxdeeda ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala iswaafajiyaay ilaahay labadaba hainoo hagaajiyo hasii hagaajiyo labadaba intaa waxaan uga gudbayaa laba ciidood baa islaamku tukadaa nebiguna wuxuu soo baxay iyadoo oo acyaad badan iyo ciido badan dadku ay ciidaan nebigu salawaatullaahi calayhi waalihi wasalam xadiis macnihiisu yahay buu sheegay ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood ciid waataynu soo dhaafnay tukannay midna waatan aynu maanta taagannahay waa masaala sharciya dadku inay ogaadaan oo la baro oo lagu celceliyo ciidda maanta aynu tukannay ciid aladxaha la yidhaahdo in la soo degdego oo salaadda mar hore la tukado xilligaa dadkii wuu soconayaa ma soo dhammaanin taa waa baraarujin lahaa ciiddaynu soo dhaafnay dib baa loo dhigaa waayo ciddii heli karaysay waxaa u jooga oo ay doonaysaa inay barayso neefkii ilaahay ay ugu dhowaanaysay subxaanahu wa tacaala marka masaladaa waxaan baraarujin lahaa dadku inay hore u yimaadaan musallaa si hore loogu tukado masalada kale raacaysaa waxa weeye caruurteennii waa laga cabanayaa innaguna waan ka warhayna waa og tihiin magaalada wax badan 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 oo munkaraada baa ka jira qof kastana ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu kula xisaabtamaya fataqullaha mastadactum baa ilaahay yidhiyo marka ilaahay wax nahiyo ama nebigu wax nahiyo waa laga cararayaa bilkulliya marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amrana waxaa loola imanayaa istidaacada iyo awoodda qofku inta uu leeyahay laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusacaha laynagu cadaabi maayo laynagula ciqaabi maayo waxaynaan awoodu lahayn waxaan u mahadnaqayaa ciidamada boliiska khamriga waynagu soo batay xashiishka waynagu batay labaduba waa maandooriyayaal aad iyo aad iyo aad u xun haddana waa lala dagaalamaya doraato aniga iyo taliye qeybeedku duhurkii gaadhi baanu eryanaynay suri hawd la qabanno waxaanu ku tuunayn khamri sida annagaa ka shaqaynayna askartana hadalkeeda badaa bilayska waa u darban yihin laakiin labaduba waxay shaqayn karayaan marka shicibka iyo dadka meel kasta jooga ay la shaqeeyaan ciidamada boliiska oo yidhahaan halkan waxaasaa jooga halkan waxaasaa yaalla oo ay u soo warramaan haddaynaan wada boolis noqon oo aynaan wada sirdoon noqon amnigeenna sax noqon maayo khamrigu waa inagu soo batay ilaahay waxaanu ka rajaynaa ilaahay waxaanu ka baraynaa kuwaa khamriga ka shaqaynaya xashiishadda in ilaahay soo hadiyay subxaanahu wa tacaala waa dad islaama bulshadana haddii mukhaadaraad ku bato waa fasahaad annaguna waxba islaa nin adhigiisa bahal ku jiro orod daranay lama yidhaahdo laakiin ayaan daranay waa la yidhaahdaa nin geeliisii la qaaday baan u jeeda waxba hagran mayno laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan taasi waa taa laba mashruuc oo maanta halkan inoo yaalla mashruuc waa masaajidkan aynu naqaanay masjidulhuda waa la dumiyey muddo badan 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 buu masaajidkaasi inoo baahnaa maantuun baa ilaahay dadka qaar ku ilhaamiyey waxa uu inooga baahan yahay taageero iyo tabarucaad inaynu u fidinno nebiguna salawaatullaahi calayhi wa aalihi wasalam man banaa masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna calaa macna alxadiis nebigu waxa uu leeyahay qofka masaajid xataa riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay baytul cankabuud hadduu leegayay masaajidkaas haba yaraado waxaa looga jeedaa haba yaraado baytul cankabuud cidina ku tukan mayso masaajidka ninka ilaahay dartii u dhisa ilaahayna subxaanahu wa tacaala guri buu uga dhisaya jannada masalada fuqahadu markay isweydiinayso ila man banaa baa la yidhiye banuhu waa qofka dhisee qofkii wax ku darsadaa muxuu noqonaya culimmadu waxay fadwootay qofkii wax ku darsadanaa inuu kaa la mid noqonayo iyadoo xadiidkan nebiga lagu camal falayo mashruuca labaad ee inoo yaalla waxa weeye waa mashaariicdii aynu soo wadnay saddexda sannadood ee aynu afarta ciidood halkan isaga sheegnay waa xabaalihii burco ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ugu mahadnaqaynaa boqolkiiba sagaashan
xabaalihii qadiimkaa inaynu ku guulaysanay inaynu dayru samayno oo maanta kaadi aan lala gelayn oo khamri lagula dhuumanayn oo qof xumi gelayn oo ay deeran yihiin. xabaalehayna ilaahay ha ilaaliyo, ilaahay subxaana wa tacaala xabaalehayna ha ilaaliyo. waxaynu uga horayn ma yahow xabaalihii qadiimka ahaa ee culimmadii magaaladii saadadii magaaladu badidoodu ay ku aasnaayeen ee xaaji nuur cagsa kaawiyo ragga garanaysan ay ku aasan yihiin, xabaalahaasi waa kuwii xabaalaha sheekh bashiir, xabaalaha lagu dul ganacsanaya weeye, suuliyaha laga qoday, waa lagu dul xaaraya, waa lagu dul kaajaya, waa lagu dul shaqaysanayaa. dadka halkaa fadhiyaa dhiman maayaan, hadday isleeyihiin waa dhimanaysaan, dee way ka tegi lahayn xabaalahaasna lagu dul xaaraya, lagu dul kaajayo. annaga way naga go'an tahay maanta inaanu xabaalaha sheekh bashiir, xabaalaha sheekh ibraahim baan u jeedaa cafwan, inaanu deyr ku samayno waa naga go'anta. dadka ku dul ganacsanaya inaanu ka rarno waa naga go'anta, kana tegi mayno. waayo ilaahay baaba nagu dhowaanayo, salaada iminka aynu tukanayno ayay noolan mid tahayo xilkana saaran bay ka mid tahay. waana u sheegaynaa maanta xabaalaha sheekh ibraahim dadka dul fadhiya inay iskaga kacaan intaanaan isugu iman. 15 cashaanu qabanaynaa. waxa aan ku soo gebagabaynayaa lacagtaan ku dhisanay yaale waa ta idinku jeebkiina ku jirta weeye, diyaariya kuwii horeba idinkaa dhisay. annagu qaylada iyo hadalkun baanu lahayn, taana waynu ka qayb qaadanaynaa. waa goor dambe inaynu mar hore tukano kala tagnaa bay ahayd, laakiin dadka dib u dhacay baa keentay inaynu xilligaa aynaan salaadii tukan. taana waan idinka raalli gelinaynaa. waxaan ku soo koobayaa, fataquu ma istadactum, qof walooba intaad awoodo ilaahay ka cabso. aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. xafiis baan